أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام دمان تسكيغا رير كولومبس. مقعي هو آمينة عبدالله وحان كتر سنة هاي ماشا كلينيك عافمات كي مدكير كلينيك عن كأهي بروفايرر وحان يدكو سو دوينيا مدكير كلينيك أو إن بدانو إذا كم إذا أي هوري أتمد وحان ربعنا إذا كو بشاري إنا بلوني تستين كلي راهدو كوفيد 19 أنتيبودي وحا ومعركة دسك لغا باريا qofkii si loo ogaan laha ma aragtay qofkii xanuunku ku dhacay iyo qofkii uu ku dhicin dad badan waxa jira xanuunku uu ku soo maray covid ku soo maray laakiin sa wax calaamada aan ma aragtay isku arkin si ay dadkaasi ogaadaan inuu ku dhacay in kaleeto antibody ga ayaa kala saaraya qofkii laga helo antibody uu positive noqdo waxa weeyaan macnaheedu inuu soo maray xanuunku ku dhacay qofkii aan laga helin inuusan wali ku dhicin oo marka islaalin dheeraad uu sii muujiyo marka waxaan rabay inaan idinku bishaareeyo inaan testingkaas bilownay medcare clinic aan ka bilownay shanta maalmoodba aad iman kartaan sagaalka subaxnimo ilaa iyo shanta galabnimo inta u dhexeysa soo sida uu u shaqeynaya waxa weeyaan qofkii insurance leh insurance-kiisa ayaa bixinaya boqolkiiba boqol qofkii aan insurance lahayn markuu kliniga yimaado kliniga fiigiisa unbaa laga qaadaya oo ah $10 qofkii laakiinse testingka itself waxuu noqonayaa coverka dowladda bixinaysa oo cover garaynaysa soo qofka hadduu horey ugu dhacay oo uusan is ogeyn inuu horey ugu dhacay laga qaado antibody-ga uu positive noqdo macnaha ugu jira waxa weeyaan qofkaasi wuxuu ogaanayaa inuu jirkiisu difaac u haysta fayraska kan uusan mardan kusoo noqonayn sida hadda la saadaalinayo xanuunka dadkii uu ku dhacay kuma uusan soo noqonin sidaasaan rajaynaya inuu sidaa kusii socdo marka inuu qofkaasi at least ay niyadda ugu degto inuu xanuunkani uu ku dhacay oo uu markaas safe ka yahay inuu maaragtay ama qaado ama dad kale qaadsiiyo maaragtay ama asaga uu kusoo noqdo haddii uusan antibodiesku ay soo noqdo negative haddii uu noqdana qofkaasi toole markaa waxaa waajib ku ahaanaysa inuu dadaal dheeraada sii muujiyo sidii uu naftiisa uga taxadari lahaa inuu xanuunku uu ku dhaco oo isu ilaalin lahaa oo maaragtay maskigiisa u xiran lahaa markastuu banaanka u baxayo gacmihiisa u dhaqi lahaa markasta hand sanitizerkiisa jeebkiisa ay ugu jiri lahayd marka sidaasi ku kala duwan yihiin baaritaanka hadeertaan unlimited maaha inta weliba hadeertaan xanuunkii dib usoo labakacleeyey stadada uu ka mid tahay statekeenan ahaayana aad bu hadeertaan ugu sarreeya numberska dadkeena somali communitygana aada bu runtii ugu sarreeya marka waa wax hadeertaan ay stateka iyo federaalka intaba ay awareness dadka ay sameynayaan maaragtay ay ku boorinayaan in qof walba isbaaro waana wax maaragtay dhinaca dowladda inta badan coverageka ay ka bixinayaan haddii noqoto insurance kunu 100% kaa bixiyo iyo in dowladdu ay maaragtay kaa bixiso runtii aada bay u fiican tahay haddii horta calaamadaha aada isku aragtid calaamadihii sidii aan hore usoo sheegnay way kala duwan yihiin qasamaha in isku si dadka u wada qabtaan dad baan haba yaraatee wax xanuun aan isku arkin wax simta mise haba yaraatee markii laga baarayna positive soo noqday oo surprise ay ku noqotay markii ay ogaadeen inay positive yihiin marka dadna qaarkood waxa weeyaan caloosha laga qabtay oo shuban iyo matag bay ku washeen dadka qaarkoodna sidii hargabkii baa loo qabtay marka isku si maaha dadna serious maaragtay khatar ay ku galeen oo cusbitaalada loo dhigay marka qof walaalkaa siduu xanuunka u qabtay maaha macnaheedu adigana inuu sidaasoo kale uu kuu qabanayo in la isbaaro runtii haddii aad shakiday ama aad faamiligaaga dad ka mid ama dad friendskaaga ay xanuunkan laga helay adiguna aadan wax calaamada aadan isku arkin waxaan idinkula talinaa inaad antibodieska iska fiirsaan si aad u ogaataan inuu idin soo maray in kaleeto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa weeye farxiin shirwac deeqa waa mahadsantahay maanta inaad noo imaatay oo aad naga qabanaysid clipkan waxaan joognaa medcare clinic ood ugu barateen badbaadinta iyo horumarinta bulshada baarista caafimaadka ee qoyska maanta waxaan iskugu imaanay in la baaro covid-19 antibody
antibody gana waxa weeye in la fiiriyo difaaca jirka in ma aragtay uu qofku u heesto difaac covid 19 marka baaritaanku waa bilaash waxa loogu talagalay umadu inay ka faa'iideystaan waxa diyaar noo ah dhaqaatiir ka shaqeynaysa gudaha isla markaasna 10 technician oo loogu talagalay inay dhiigaga qaadaan kan waa dhiig la qaadayo oo la fiirinayo difaaca maalmaha kale oo clinic ay furanahayna waxaan qaadeyna covid 19 testigi oo antigen ka ah kaas oo ah swab kiisan kala marinayay ama dhunta la marinayay baaritaankaas waxaa loogu talagalay markuu bukaanka uu calaamadaha astaamihii covid 19 ka uu qabo ama coronavirus sida aad u taqaaneen sida neefta oo qofka ku dhageysa qandhada qarqaryada qufaca ama qofkii oo habadka uu xanuunayo hadii astaamahaas isku aragteen clinic ma la soo galayo waxaa loogu talagalay ina banaanka baawurkiina ku jirteen isla markaasna la wareesto oo wax telemedicine dhisin la dhaho laga qaado qofkii aan ku shaqeyno telefoonka ama aan ku shaqeyno video conference aan ku shaqeyno adigoo baawurkaaga ku jira isla markaasna dhaqaatiirta ay banaanka kugu soo baxaan swabki saas ay u qaado ama waxaan sameyn karnaa in qofkii order la siiyo orderkaas uu la aadayo hay'adaha caafimaadka ee Mount Carmel ama Ohio Health magaaladu waa magaalada Columbus Ohio Medicare Clinic ee ku taala 4125 West Broad Street oo nooga barateen baaritaanka iyo badbaadada bulshada. Hi, my name is Nicole Cha. I'm with Prometica Pathology Labs. We're here working with Medcare in with a COVID antibody testing event. We're here from 9 to 5 today. You can come on in and get a COVID antibody test. We're also here from 12 to 4 tomorrow. If you want to come in, you can get a test done. It's free to you with an office visit. Come on in and get your COVID antibody testing done. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waxa la dhahaa Cabdisalaam Daahir, pharmacy-ga ka shaqeeya oo ku dhigan Medcare Clinic. Pharmacy-ga waxa la dhahaa Bravo Pharmacy. Insha Allah waxa rabnaa inaan sheego COVID-19 ka meesha laga qaadayo maqaanta dhiiga waa meeshaan maalinkasta waa laga qaadayaa 9 to 5 buu furan yahay clinic-ka insha Allah noo imaado noo soo baaqada waa la baari doonaa hadda haysatid hadda haysanin waa lagu sheegi doonaa insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waxa weeye Xamde Maxamed waxaan halkan u yimid in layga baaro in hore igu dhacay xanuunka COVID-19 taasoo inoo siiyeen fursad medical clinic ay tahay fursad aad u qaaliya oo aan ka faa'iideysanayno maadaama aan ku noolahay waddanka Columbus fursadaas oo ah fursad aad u bilaash ah